برسبك قبل كساحي يدق دقمذا الشيخ وهلنيو تليها قيبتا بوليس كاي قبل كساحي أي ساكا عن ببعيي بابور سايكا لدوان أسيدا عيدان كاقران كاكمريدا سومالي لان وحاني كسي جيدان دقمذا أوك اي قبل كعينبا حد با ماير كام دقمذا الشيخ أي أكور بحيي دقدا سيكا لدوان وحا أي تهي أي ساكا أدرين عيدان كاقران كاي سومالي لان وعن ببعيينا وأنا ويا برس هابكا يتريها قيبتو إن أري يحب يقول يكتب لنا فواريا يتمان هلا دوجيلا لا بقول أو يلا بقول أو يلا بقول يكتب كود يو نبات كراتون نبات بقول كرتون تمرة اللهم صل على محمد بغض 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 الشيخ بغض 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 الشيخ بغض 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 waxaa isaguna goob joog ahaa xildhibaan barxad batoon iyo boqor axmed iimaan oo iyagu si weyn ugu bagaadiyay dadka deegaankaasi taakulanta ciidanka qaranka u jeediyeen xildhibaan barxad batoon ayaana si adag uga hadlay in ciidanka si weyn loo taageero waxaanu sheegay cid kasta oo danka le qaranka Soomaaliland xilligan waa inay taageeraan mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay waan jecelahay ciidankayga waan ku faareynaa dalkayaga ku faareynaa isagaana wax ku nahay isagaana madax ku nahay ciidankayaga barbar taaganahay kalaba labaysan mayno kalibaysan mayno cidii aan taa raali magaga ahayn iyada cilka roobku og mid baan umada Soomaaliland nahay mucaarida muhaafid baan mid baan u nahay madaxweynaan mid ku nahay difaaca dalkaan mid ku nahay waan isbarbar istaagaynaa taariikhdaana dadka kala xusi waan una mahadnaqayaa barasaabka iyo wildibaaxaaso iyo maahirka magaalada berberada runtii isu soo baxyadii ay sameynayeen maantana dee waa nada sheekh aniga boqorkaygii ilaahay khayr badana siiya boqor axmed inaan u muujino sida shicib iyo dhammaanteenba aynu iskugu duubannahay ciidankeenana aynu garab joogno Soomaaliland kalena waxaan leenahay si loo taakuleyn lahaa qof walba wixii uu kari karayo ciidanka loo gaarsiin lahaa inaanu ka shaqeyno aad iyo aad baa inay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen ree sheekh dabcanna suldaan ayaan leh oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland khaasatan kuwa gobolka saaxiil ayaa isna si weyn u bogaadiyay dadka deegaanka degmada sheekh waxaanu sheegay inay tahay tani hawl qaran oo qof walba waajib ku ah dib lama jecelin laakiin xuduudka Soomaaliland cid aan isku haysanaa waxa weeyaan waa cid Soomaaliland ku cadowga mar hadday saa tahay dagaalkan xuduudeedku wuxuu bilaabmay 1999kii intii aynu gooniistaaga Soomaaliland qaadanay waqtigaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal maamul goboleedka Puntland waxay aasaasnayd sanad qura sanad iyadoo aasaasan bay dabaca iyo dagaalka xuduudkaasi uu inagu bilaabmay intaaba ciidankeena qaranka iyo madaxweyne qaranku heer kasta ay joogeen ba dulqaad bay ku wadeen waxaad moodaysaa in dulqaadkii hadheertoole uu soo dhammaaday saaxiibaday sababaha taaba dhagaxa la tuurayo lama eega gacan tuuraysa la eega dhagaxa maanta la tuurayo waa dadkaygii aan odayga u ahaa cadow baa tuuraya ilaahay idinkii waxaanu gacmaha dhammaanteen isu wada qabsanaynaa ree Soomaaliland nahay adeen saaxiil nahay isagoo mujaahidkeena ugu jahay Cali Cabsi guddoomiyaha gobolka saaxiil iyo maayorkii nagu hoggaaminayo taliyaha qaybta booliska ee gobolka saaxiil ayaa dhankiisa ka waramay deeqdan gobolka saaxiil khaasatan degmada sheekh ay u dirayaan ciidanka qaranka Soomaaliland alaabta uu sheegay iyo in kaloo ka sii horreysay iyo in kaloo ka dambeyso ayna ku in maartay intaa ku eegaanayninba waxa uu diyaaray dadweynaha gobolka saaxiil gaar ahaan degmada sheekh oo xil weyn iska saartay garab istaagooga ciidanka qaranka hadday heer iyo hoos tahayba marka anaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay intaa ka sii wadaan aadna way ugu mahadsan yihiin barsaabka gobolka saaxiil Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cabsi
أي سوين وهم هاد نقي ما يركا يوليبا حل بلده يقولها الدجان كي دق ماذا الشيخ يوليبا شعبك كل الدوان يدق ماذا كحيرن دجان كاسي دق ماذا الشيخ وحنو الشيخي إن دقذن أي نقدوني تيجوه الرسي أي نص عندونتو إلا أنت قرن كجمريدا سملا وتأكلوا جبهن يهي شعب كيسة أما توحن شوفنا دق ماذا الشيخ وأنو كجد بينه أما كدري إنه تأكلان تي أي دق ماذا الشيخ وقلت لك شيء إذا ماذا قرن كأجيد دهورة أو ككوبان أصلا وما يركو تلمام يجي اللي بقول إذا كنت نف أو أريا تبغى نف أو جيلة يجاري بغا شاي سوشرا لر يو تمر يو حيابي باهيدي عيدكو وقبي مركاه نتي آدي آد بانقو مهان نقينا مهان مركي كوبا ده قبل كساحل و تيق قدبيو هورا قبل كو قدبيي خاصة دقمة بربرا شالي لفتي هذا واحد نقدر ري لا بقول أنا فو أريا أو عن كسو دري دقمة لا صد دواعه بهنا وان دريتونا أو عبد الله إن شاء الله بهنا شن بقول يسي هذا نفو أريا سو دريتون تيجي بر مركا جود هان قبل كساحل وحقون تقدر شيء سكر ده يصير وبربر استعجلها إذا ما ذكرن كا هذا ما هنقيا جود هان دقيقنا قبل كساحل قارهان ما أنت دقمة الشيخ خوي نو كجود بينه داقدن waxaan raaci doonaa maayirka iyo odayaasha iyo golaha deegaanka dhamaanada golaha deegaanka raaci doonaa iyaga geyn doonaa macmiil ma ogtahay in dhamaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho sim kaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo oo ku hadla